بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ما أنت سنين وحا هل كان بوغشو كيمي قدي دي هير قران سوق واهين يا قدي دي فرسمو سوق واهين oo kormeer iyo indhayn aan ku jooga suuqa waheen si aanu ugu kuur galo shaqadii suuqa waheen halka ay marayso ilaahay baan ku mahadinaynaa subhanahu wa ta'ala waxaanu ku u sheegaynaa dhamaan bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan iyo bulshada kale ee ummada muslimiinta ah ee suuqa waheen daneynaya kasoo qayb galay qaadaankeeda in suuqii uu si wanaagsan dhismihiisi u bilaabmay suuqu wuxuu ka koobnaa laba qaybood qayb dadweynuhu ay leeyihiin oo 24 sekadood ah iyo qayb dawladda hoose dawladdu ay leedahay waxaanu ku bilownay sida la socotaan in aanu dadkii suuqan hantidu kaga gubatay aanu hantidii aanu u cawil naqnay oo aanu wax ku celinay qaadaankii soo ururay qaybtii labaadna in aanu dadkii guryuhu ka gubteen aanu nidi guryuhu waa in loo dhisaa oo aanu iyagana ilaahay baa mahadlehe dhammaan sekadihii oo dhan 24 sekadood 3 sekadood mooyaane intii kale maanta ay dhismihiisi u ay bilaabmeen oo meel wanaagsan ay marayaan saddexda blog ee blog 5 iyo blog 24 iyo 8 af intaasan bilaabmin oo iyaguna arrimo farsamo dee waxa weeyaan wali u jooga waad ogtihiin oo dee suuq ballaaran buu ahaa suuqa dadkii lahaa qaar waabay maqnaayeen dabada ku maqnaayeen qaar dhaxal bay ahaayeen marka arrimo farsamo oo dib u riixi kara mararka qaarkood sekadaha qaar lama waayo oo ilaa ay si qaanuuniya loo dhismahooda loo bilaabi karo inta kalena waanu dhammaynay intana iyaguna waanu dhammaynay iyaguna hadda dib loo bilaabayaa saddexda sekadood biidnillaahi tacaala waxaa yimi suuqii ay dawladdu lahayd ee dawladda hoose maamulaysay إن شاء الله تعالى أدي الله كدغو دوان أيان ودغح دغينا إن واي واحد هو الرئيسين كوا برايفت كاي دوينو ليهين سيدا هوش وكلا عسليت أي وكلا نقلايين أيان وكلا هو الرئيسين تاسان صو الرئيسين إن وحن هل كان رنتي ما هاد نقوين إن أن مارتي أدرينا مركو غو الرئيسان عرب كصو مرينا إلهي سبحانه وتعالى نبت قليدا إيا مد نمادا إيو ولالت نمادا ومدا نقود داغي أيان إلهي سبحانه وتعالى وقوم هاد نغينا كدب حنو ما هاد نغينا مدحونا قرنكا ورنتي ما لنتي سوق قبتي لغا بلابو إلا ما انت كدحو آن كرنا سن سوقا إنو لسمه سا ساعد ساعد وغلا السعودو أو كتاليو oo uu xubin ka mid ah kaannaba inuu yahay guddidii uu saaray uu yahay oo wixii tala ah iyo wixii tusaale ah iyo wixii taageero ah intaba la barbar taagnaa aad iyo aad baan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqaynaa waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddida qaadaan ururinta ee ka koobnayd ganacsatada iyo culimada oo xil weyn isa saaray oo dhaqaalaha maanta halkan ay ku dhismayso iyo dhaqaalihii dadka la siiyay qayb la xaadla ka qaatay ayaanu uga mahadnaqaynaa waxaanu mahadnaqaynaa guddida farsamo injineerada iyo shaqaalihii la shaqeynayay oo habeen iyo maalin u soo jeeda shaqadan in ay hirgeliyaan waxaanu mahadnaqaynaa dhammaan ciddii suuqan taakuladeeda ka qayb qaadatay dabad iyo gudaba meel kasta oo ay joogaan ummada Soomaaliyeed aan ay ka qayb qaateen waxaan filayaa qaadaankii u dambeeyayna soo gaara waxa soo bixiyay gobolka Sool oo si
walaaltinimo leh iyo midnimo leh runtii noogu keenay qaraan fiican oo aan halkan kaga gudoonay taasina waxay muujinaysaa Soomaaliland inay tahay jasad iyo jir qura midnimo ahaan iyo dareen ahaan iyo islaamnimo ahaan iyo ummad ahaan iyo dowlad ahaan intaba ayay muujinaysaa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan maaragtay dadkii qaraanka soo ururiyey dabad iyo gudaba si wanaagsan bay arintaas isaga xilsaareen oo islaamnimo leh oo walaaltinimo leh waan u mahadnaqaynaa camalkiinina maanta arka midhihiisii oo maanta soconaya insha allahu tacaala waxaa laga yaabaa maalin dhowna inuu madaxweynuhu dhagax dhigo suuqa qaybtii labaad oo facetuga ahayd oo ah bologa weyn ee moolka ah ee la yidhaahdo blog e kaas aynu dhagax dhigi doonaa insha allahu tacaala oo isna shaqadiisi bilaabmi doontaa ilaahayna waxaan ka baryaya subxaanahu watacaala dhammaan cid kasta oo fikir iyo maal iyo hawl iyo talo intaba ku darsata iyo inuu ilaahay subxaanahu watacaala ka abaalmariyo aad dhammaan reer sool si gaara baan ugu mahadnaqayaa sida waa maxaan filayaa gobolkii ugu cajaa'ibka badnaa ee maaragtay hawsha ka qayb qaata maantana waxaa ka dhacay waynu ognahay waxaan lagu talagelinin baa ka dhacay ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala dadkii halkaa ku dhintay in ilaahay iyagana u naxariisto nabadgelyaduna waxa weeye waa sahaydii waa naftii ilaahay inuu nabadgelyadiina taam ka dhigo waxaa la yaalo wixii dhaawacmayna ilaahay subxaana watacaala u caafimaad sareecana uu ilaahay siiyo ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala in waxa weeyaan nabad taama ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigo waxaanuna leenahay dhammaan waxa weeyaan dadka muslimiinta ah xukuumadiiyo shacabba waa inaynu saacidnaa cid alla yaalo ciddii dhibaatadaasi ay taabatay hadday tahay dadkii ma garanaysaayey guryahooda ka baxay ee siri arrintaa mooday inay nabadgelyo darra ka imanayso mudaharaadkii yaraa laakiin ilaahay subxaana watacaala wuu inoo la difay mudaharaadkaas dadkaa ku dhintayna xukuumadda ayaa qaaday wayn ognahay marka waxaynu rajaynaynaa insha allahu tacaala in horumarkii weynaa ee ka socda gobolka inuu halkii kasii socon doono meeshii nabadgelya ka jirto ee midnimo ka jirto ayuunbaa horumarkuna uu ka socdaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa oo mahadsantihiin.